السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شيء قيمها هي قدر أنت مدن وملك استوى أن قد داود إنسان عالم ك يدلك جودي هي سبا وحن هل كان يدين كسر جود بيننا برنامج كانوا بحنا مدرشة أبوانكا برنامج كاسوا برنامج أن كور إنسانه و أبواني تقول لقان مجال ذبرع قيبه هذا كلا دوان هل كاس أو أن شعلي سني إن بلش هذا أسوق بيان مسكح هذا وحي كسر محدي إلهي سبحانه وتعالى وكم نستي هذا وحق جوبتن يقول السجن أبوانكا عنكا اللي هذا أبوان أحمد محمد نوح لولي قانو نانستي سعنكا أبوان دكو أبوان دكو بروح عن ودينيا مركو هريسا قارتي ولا شيء يسند كي ولا شيء بسم الله الرحمن الرحيم وحن دشاي كون يا سغال بقوليو لبيي تدوباتكي بشي سنات انكستو قوليها ريبرو انا جعلين ان باشن لو ودي هدنا لبيي تدوباتكي ما دشادو اد بود ما سنتي ابوان سوغانتا دا فرحه بدن وحن كسو قادناي دور غباي ان كي كوغو دنبيي ابل هورتا اد سميسو ان ما حدو بخيساي كي غباي غاي كوغو دنبيي وحو سو بخاي بشي مي اي دوي 2016 كا magaciisana waxa la yiraahdaa cid madhaafa waxaan jecelaysanay bal inaan u soo gudbino bal cid madhaafa gabayga ka sheekeynaya cid inaanu dhaafin cid madhaafa iyo abwaanka ayaan u kala baxaya waa abwaan axmed maxamed nuur dhako bismillaahir rahmaanir rahiim wuxuu yiri bariyaha gabay caama cilmiye oo farsamaysan aarifiin tu fahmaan qof ciroobay jecelaysto arruurteena koraysana caqligooda tayeeya ciidankeenniyo xooggana cududooda adkeeya dulmanaa cabanayana calooshiisa daweeya gabay ciidda u hiisha gabay ciidda u hiisha oo calankeenna difaaco cadowgeenna la laaya mid caqiidada dhowra gabay diinta u cidmo xaqa aan ku caddeeyo sabool ciidda ka quustayna moraalkiisa cabeeya iyo beryaha caliyow murti caalamka gaadhiya tixdan aan ku ahaa iyo codkayga ma dhawaaqin caawase waan gabyaya haddii caawa hoteel iyo xaflad la igu casuumo marka lay carabaabaan ma sharaxa saara caga cid mucaarad muxaafid madaxdii carigeennu sidii aanu colownay oo hubka ciidda gubayayaan caaralub ku ridaayo calooshay ka naxaano anigoon cidba maagin baa dhow layga cawda codiyey oo ka tallaabaye aada weeye kaleetiya gabayga cidma dhaafee haddaan caawa duceeyo allihii caadi lahaayow cirka roob naga sii caama oo wada gaadha berina uu cirka hooro ceelashii berkadii ceelashii berkadii iyo booyadiiba cabanayo calafkood go'aya waxaa kaloo ciiddii ka qoydooyo maalintaa camal beelay ciidankii wax dhisaayey fadxiyo ciidanka geedii cidla haddaan iska seegno soo calool xumo maaha cudiyey oo ka tallaabaye aada weeye kaleetiya gabaygii cidma dhaafee ilaahow caafi bukaanka ilaahow caafi bukaanka cuduroo dhanna laal cidna yaalay xanuunsan haddaan caawa idhaahdana shaybaadh cuud lagu dooniyo shaybaadh cuud lagu dooniyo shaybaadh cuud lagu dooniyo mindiye cadcadaa ee loo cabaystay qalliinkiyo mindiye cadcadaa ee loo cabaystay qalliinkiyo wixii caagadkiiniina caasha lay gelinayey aan sharoobo cabbayn iyo cirbad laygu mudaayey way ku caaridayaanoo dhakhtarada cabanaya cudiyey oo ka tallaabaya cada weeye kaleetiya gabaygii cidma dhaafee cunto aan tayadeeda cid kaa baadha lahaynin cunto aan tayadeeda cid kaa baadha lahaynin qolku raag la cabeeyey iyo kimikaal la cunaayo ilmo caawa macaan liiyo caruur dhiikardilaayiyo cillad faaliga keentiyo cudur baa gadataane ciiddeennaa hodan dhaaftay arrigaa hodan dhaafiyo aynu beeranna ciidda haddaan caawa idhaahdana ganacsataa cabanaysa cudiyey oo ka tallaabaya cada weeye kaleetiya gabaygii cidma dhaafee cabdiw maamulkan joogaa gudihii way camireenoo dekaddaa cali haysto sida loo casriyeeyiyo inta laami cusayba cagta aan la hesheeniyo waxaa fooq la cayuuqiyo waxaa fooq la cayuuqiyo waxa ceel la qodayo caafimaad la dhisayo haddaan caawa tilmaamana mucaaradka cabanaya cudiyey oo ka tallaabaya cada weeye kaleetiyo gabaygii cidma dhaafee siyaasaddii caalam laynaga soo curduduubay siyaasaddii caalam laynaga soo curduduubay oo calankeennii la laabayaan ictiraafna la doonin xamar laysla caweeyo turkiga loo cararaayo haddaan caawa tilmaamana araariyu cararaysiyo ciidan daatamaweydoy xukuumadda cabanaysa
عدیلی آکت لابا یه عقد وی یه کلیتیا قبلی عد ملافه دان آموز عدای استو هدان آموز عدای استو انت کارت عفوف عد کسایل کوری حنا مرتین عرینا این عدد کی عیش و هید اسید عانه هجیل او عبایت حایش عف کباب منایه سؤال وی یه عجیبه عین کمالو حلاو لقو عب حیا عین کمالو حلاو لقو عب حیا عدیلی آکت لابا یه عقد وی یه کلیتیا قبلی عد ملافه تاسي وابش العانة تاسي وابش العام هو أرسي ديق بعد يو علش وان هرك عايي صوران باك عتابة يو شيخ العاشق مختار يو بوب النوح الربو يو تامع ديري عادي يو أبوان عادة تلمان يو تامع ديري إي عادي أبوان عادة تلمان يو عشور باك وريري اللدوي يا أبوان باك عيد ملايي العين كابا ينو كل أفنو عدي أوكا طلابة يا عادوي يا كالاتي قبل يقعد مرلافيه ان سياسة العاوة ارغية وحكا شيئاكو هورتا ديگان كي اعوغتين اي نمودنا عرورتو عادة سيمرايا كار داوة عاسمت دينا عين كايو ديسين سولتيل كا عرارا يو عوية مالين اردا يو ميل عصايبة فرايا عول كي سول يا اوضالة لقمسو عبنينين عيد دينا دا هذا الكيسو هو يدي عرقين يبربرا وكا عديي بربرا وكا عديي مراد نعيب مرة عينو حدي ويس عليانو عيل كودي لغا دورتي عالم بيكا ديجين عيري قابل لفتي دنا نوين باو عبايستي عدي اوكا طلابا يا عقد وي يا كالياتي يا قبا يقعد مدافي المعارض كان عاوة تلا عاما وشيغي المعارض كان عاوة تلا عاما وشيغي ابدي يوم امل كنتوغا عدي اي لاشيرانبا هدي عالمتان عدي اي لاشيرانبا هدي عالمتان حرير كي عطسان بيدك على شخصين رات كودون عربسان رات كودون عربسان إذا كان عادي هاي عدقولة تلذي إني عجوه هذا دكتين عدقولة أي تلذي إني عجه عجوه هذا دكتينه إذا كان عادي هاي نوع كرا يدن تين كمال وعين كل جديد عبدنا ما نتوشك هذا عاري تهين عين كي أن كنا غني مركا عشان وفت جود يوروب صار عجاي واشيتون كعويو عشان وفت جود يوروب صار عجاي واشيتون كعوي على سن حكومة ده واشيتون كعويو ميا إذا روس كان عدادية تينا هن عالم كهيستا يدك عليا دين وعربين كرين ما أنت عبد ما أنت عالي وعربا وكعانا عربا وكعانا تلابيد عرق هذا على غال الله سمايستا عرق سود مما يدنا نبع اعترافك كسعاري لهاي عمري جيبا معارض أو بسيط بكو عداي عن كيسو شقية أما عاوة محافظ وحكى الله على ربابا يو عشديسة سقية عشديسة سقية كو عداي وركينة ودي وكا طلابة يا عقدة وي يا كالاتي يا قبل يقعد مدافع عن حكومة دان عاوة تلاسي يا عجيبة ما انت عدكو فوشي يا عقدة ما انت لتشوغو قول وحا عرسين يا دان وحا عكرتين با waad ciid duhur joogto ilaan aad qarin maaye cid kastaaba ogsoone amaantana cimrigiinba isu sii camirtaan amaantana cimrigiinba isu sii camirtaan arooskeed ku ciyaara waa ku ceeb dhaqankeena cid kale ku wacnayde cagta ma u dhigtaan udiye oo ka talaabaya caada weeye kale tii gabayga cid ma dhaafe ciiraafkan dadkeena caalamkii ku reersan cod yaraan ka jiraa aalan ka saaran dushiine أن عقيدة إسلام هي توحيد كي كل عصلي ناي عدنا كي مدوقي عدنا الله بري مايو عدنا كي مدوقي عدنا الله بري مايو قال أنا وعده وجن هو معتصدي على عديدة علي ونبي جن نبوي كعريدي الشهاد عمرو الشهاد عمرو إنه قال اعترافا عمري قد ما يسوى سد عقل جين علن كان عرقتان عرشي قا إيدم كيس عيدي دولة كيرايو وعسيس مجد عيسو إله بع اعترافي إذا أنا لا أركين يا أولياء عرف شوكتو عد كلا كوش قيسو والله يبان عرب بابا يعمر جد عماية هوا قت عد موجي هذين عبدنا يبي هذين عبدنا يبي أنت دين تعيسينو أن عبادة أوجنو أنت دين تعيسينو أن عبادة أوجنو أو عدالة سماينو إرك روب لبعوين بو عدلنا شو بلايو إذا نبارك كدولا عمبر نو نقول ليدو نرتن عولا لفتي ذا مراعير لهايدو نفتن عولن لفتيه أي أمر عيري لهايدو عود كان سي مرانا أي ربي سوء لين لايو عد كي سي إيا عانا عدي ماي مارسينو
awskiiba bixi laayan cagaar daawan lahayno malaban cuni layno togoga arigeeno togoga arigeeno durduran abileyno eelasheena shidaalka caadi loo qodilaayo dadkan caalamka joogo soo tahriib carara ayaa amalka deela wa markaynu casiisku aynka uu farad yeele ee xaq aan ku cadaano wa markaynu casiisku aynka uu nafaray yeele xaq aan ku cadaano fiid aan ku sheegay quraanku fiid daareen ciisi weeye من أبا عدة دي دينا إفكو أوي على عرافتي عذاب أخري وي فلنعود بالله ودي أو كتلابا عادة وي يكالاتي قبل قعد مدافع دات كينان عادي هين دات كينا أيان عادي هينو إيقا عدل رورا يو دالانتيت كعير مودا يو قردة شيح عرارا يه وي عقيدا انتينو وي إيمان عوار ميني عديم كو قرقر ودي او كتلابا يا عاد وي يا كالاتي يا قبي قعد مدافع عدي ستوري سموي عاد الغون مدوليو ولايس هذا اركتانا عملا فلي وي عين كو شيغي رسولكو اللهم صل وسلم وبارك عليه تو بدا علسان يو سامر كا عسكتان باك هادو القادة عليري تو بدا علسان يو سامر كا عسكتان باك هادو القادة عليري عدي ستا ومتشدو عدي ستا ومتشدو haddu uudku ka leedo ay abaar ku ciirto rabbi looma cataabe cid kala la bariya rabbi looma cataabe cid kala la bariyaayo siday ka celinaysa ilaah baa na ciqaabay naga caawi dhahnaayo gaala loo carara cid mutaysatay maahe bayaranka ciidiisi iyo maatada cabanaysi iyo naxariista casiiska cirku hadduu ugu hoorana daad baa cooshada qaatiya waa calaaca labaado daad baa cooshada qaatiya waa calaaca labaado dawr sacaado xun weeye حمدك وعاد المدنانة هي هذا لعليا عبدي ودغ بحيي سفيه إبا عدايستي سفيه إبا عدايستي يمك عيسي عسلابا كو عسونا يأدونو تي في قسوع العشايو صعب كالو عميرايو دمير عيب تكديري يعيد كدو دلواي دلقات كاق عفو نقاق باك عذابك ودي او كتلابا يا عادة ويا كالاتي قبل يعد مدافيه انا عاوي يا مانت اخريا يا عبار arahor iyo shuux iyo waa caruur cabsiise imu kun buu cirku hore hadduun ku dhiciyaarta waa kan markii cuslaaye bal dhigayso codkayga barbaarti arkigeen iyo ciyaalkii wadankeena iyaga ciida dhisaayo caawin doona lahayn culunta ugu dadaala alaashan kombiyuutar aynkii boorigaraamka maskaxdii cadowgeena ay ka soo camireen bay inoo soo celiyaano codkiisi iyo muuqu waa yarkii ina caabiyo cid buu kugu xiga aqligiisi iyo maankana adaanka yurub bay adaanka yurub bay u arbuunan yihiino cid kala isticmaasha udiyay oo ka talaabaya cad weeye kale tiya gabayga cid madhaafe cabirkiisa iyo shiisku cid maanta hayaana shantan weeye cadaawe aad qaate tijara cidna aan u tuuleynin keligii inuu ceesho dadkuna ay baqtiyaan ku cadaystay go'aanka ninkii cuud kala hayaa ciidan baayaran lahayaa dadkan caawin lahayaa amal noo furi lahayaa arrigan maal gashan la saqabeel iyo cayid iyo cirka baahidan gaadhay iyaga curinaya waxaa ciidan tahriibayna iyaga cawda u gooyay shicibkii aabanayay dhiiggoodii cabayaano cunahayna hayaane iga hooya cadaynta caliyow soo dejiyu liisankiisa ay ku cadaydo caalamku ka dalbaayo dekadda cimrigiiba camalkiisu ahaa walayaabe abdow alaashan rufici iyo markabkii iyo caagad iyaga iibiya caawa waa tijaarki kii kale bade alaashan mar alaashan rufci iyo markabkii iyo caagad iyaga iibiya caawa iska sii dabaceeshkiina cawdi bay u tare 20kii gamcood ee midba aynu gadeysay iyana waa amal beel inay ciidan nacaano cid kastaaba tahriibtay nafta ciil ku ridaan tijaarta curinaysa udiyay oo ka talaabaya caad weeye kale tii iyaga badii cid badhaafe kuwa dhoofiya cuudkuna cidii neefka lahayd baa caadi loogu tagaa 20kii gamcood ee midba aynu u gaadaysay jeebliina waa amal beel inay ciidan nacaano cid kastaaba tahriibtay nafta ciil ku ridaan tijaarta curinaysa udiyay oo ka talaabay aadi weeye kale tiya gabayga cid madhaafe bakhaarleydi arawday gaadiidkii arigeena iyana way cakiroono koodun bay camiraan xamaalkii cindalaahi hiirta soo cararayay culquunkiisa helayay cidna biilin karayay ninba ciidan tolkiiyo cashadu ka samaystay ayuunbuu camal beelay
إن عيد النعان وعد كستابة تهريبتين نفت عيل كل هذا نتجارة عورينيسة عبسي إيه بما هيسو عبسي إيه بما هيسو ده ميركود عيلين مايو ده ولد عابدة ويني أسيس كان كوها الله ينايب عن عقبة ده يقنو لدي وقت اللعبة يا دوي يا كلاتي يا جاب يقعد مدافع علماء اللهين علماء أيل اللهين علماء اللهين على شو دفيو دو علماء اللهين على شو دفيو ده هدي عود دعي سعد الوقبر يا عرب كود تفلي مركي أنا سيدنا عاو كعبارة يا رين بنك عاد قيدا وعنا ينو خوب دون تعمر جدا عيال كاكو في الله يعسر كوداي عبادة دي أركايا عبادة دي أركايا iyo sujuudan caadi ahayn oo ciidda la isku xuqaayo iyo safaf la isku ciliiriyo ma ciseeyo ilaahay quluubta cabira ciidanka ducadoodana cirku soo daadaayo abaarta caranaysa culimo ay ilo lahayn caruurta diinta barayso oo agoonkii iyo ciidana cuud baan ku xireynin agoonkii iyo ciidana cuud baan ku xireynin cidii haysa aduuna wax yaraan ku cuslayn ugu soo carbinaysa waxa aawana haysta culimadu diimal fuluusa ulimo tim al fuluusa oo dollar kun cirbinaysa amal aakhira yeelka ee uureenaysa adduunka aruuran waxba haysan kuwa diinta ka ciibshay cidii soo heli leedna balcad cawlan u soo xidbay ku culaysinayaano diintii bay abuusheen oo way ciriiri gashay oo cidii baran weeye cudiye oo ka talaabaya caada weeye kabaleetiyo gabaygii cid ma dhaafe tunuudani cimriga waa jinka tunuudan cimrigeed ba arriga way degeenaydo cidna may dardaraynin culamayno ahayne yaa jinkii carinaya u sameystay ilaajka cudiyay oo ka talaabay aada weeye kale tiya gabadhii cid ma dhaafe midina ciidan kalo taa war ciida gubaayo oo arruurtii naga laayay dilaa aan cid ba dhaafin suuqyadii ka cayuqay isgaarsiintan cabdow tuugadii casriyaysa ee carabka laamiga raacsi caanadan ka tageynin codku kugu cod buu kugu dhaca aantaynay ku rabaan iyana waa cadow toosa iyo xukuumadda la cunaysa intaas caliyo shicibkii cabanayay iyana cawda u gooyay cadiimka uu gargaar wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal weli waxaan ku jirnaa daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta midanow weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii aanu bixinay madasha abwaanka weli waa fariikamo qodna waxaana abwaan axmed maxamed nuur dhako cidma dhaafa ayuu halka ahaa bal waxaan weydiinaynaa sugaantan kale ee uu bixiyey ama gabaygan kale uu bixiyey baarlamaan ma garan sababtii iyo xilligii uu tiriyey isagoo halkaasi toosan inooga wadi doona بسم الله الرحمن الرحيم بارلمان مقرن وحن تريي حلقة إنه بارلمان كان إلا هذا جوجا دورنا هل كلمة بعدتك أورنا كده حيصير حسب دورنا هذا ما هيبت دورنا هذا ما أنت أورها وحين وقبتها عن دورنا أفر بلودنا كيف ديهم بي إلى مغواين رجل الله بارلمان إنه يهين رجني ده بيننا حفلة دي ستيدي تبقى كيم بي لبده كوني يلح دي أيام كتريي قبل كان بارلمان مقرن بسم الله الرحمن الرحيم وحن بارلمان مقرن باور كي يحل كبرشيد نسدان baarlamaan ma garan dadkii idin boqraday baahidii wadiye booska ay rabeen inaan baanad booska ay rabeen inaan buuxisan baarlamaan ma garan dadka baahanayd dadkii idin bilaaye idin baaciyeeye badna maalka huray badna aawadiin inaan soo baxdaan bariya ugu dib jiray buug inay sitaan baarlamaan ma garan baarlamaan ma garan bulshadii iyo dadkani abaalkay baxseen inaad buuxisiyo inaad baal martaan kii baad ilaa inuu buug yahay baarlamaan ma garan sidii bilig hilaa bulsho oon qabtaa ugu beeraqaan baryahaba dadkii ku baxnaanin jiray meeshii bugtiyo boogtay ay rabeen inaan baanataan baarlamaan magaran baarlamaan magaran booskan aad fadhido hawsha baalataal baaxadeeda iyo boowe waxa shacbigan ugu beegantiin baarlamaan magaran inta baadi iyo baylaha iga maqnayd inaad bacadka kulul u boqosho iyo inaad baraf qabow u badheedho iyo inaad baafisaan dadku ku boqraday baarlamaan magaran baarlamaan magaran ragga beretinteen ahaa 200 bilow 4 iyo 6 baaqiga boqol iyo qusuur dadkii baaqda yiri adna kaala baxay waxay uga badnayd baarlamaan magaran ilaa nin walba ilaadirkii baa la sharxay kama reer badnayne waxay uga badnayd baarlamaan magaran baarlamaan magaran raggan kugu bedelay buruud kulaha badaw dayday horaan amaantay markan cid kale waayay baarlamaan magaran raggan kugu bedelay buruud kulaha dalkan oo burburay bunduq talinayay beeluhu culiyiin bulshaduna dhammaan boobaha sitaan iyagoon baqayn balaayada raggii u badheedhi jiray boqorka kaashaday dilka baajin jiray boqorkaashadee dilka baajin jiray qabso baarlamaan
baanka tagtaa gunna iyo bilbaad burburatay baarlamaankii hore barigay jireen barigaba dhamaan baysteen mool hawsha ugu badan barqada ay qabtaan baas iyo rasaas lagu beegayaan ku bogaadin jiray baarlamaankii hore barigay jireen boqolaha dhintaa isad gaali mareeka basiisana markay baaba iyo baxaraal buxuur kala soo baxeen bari nabada iyo dhul barwaaqo iyo markay meel barxan bulshadii dhigeen haddaan kugu bedelay baarlamaan magaran waxaan adigu biday afarta badeed waa baab xusuus lagu beerayo waa baraarujin barteeda u daa anoon bay dafurinaan boqoliye baarlamaankii qaran noogu soo baxo bulshadii lahayd baarashada xurta waan ka boganaya beeldaajiyi iyo birmageydadan soo bixinaya raggii loo ballamay nooma soo bixina malaabii giban isla buuraya malaabii giban isla buuraya baarlamaankii qaran noogu soo baxo saa u badan tihiin qurbihii iyo badaad baryahaba jirtay buug noo faloo beri uu nin qoray wax lagaa baryo buuq iyo jikaar baarlamaankan yurub aa ka bowsateen hayla soo bixina horta dhaqanka barabiladkaaga yaal baarlamaankii qaran noogu soo baxow miyaad baadhay weli dalkaagii burburay barta sidii ku yimi dadku waa besti dadku waa besti haan boosabaa caano aan badnayn loogu biiriyaa hadba baasha ay ka butaacisaan fur ku beegayee hayin buuxsamaa loo baahan yahe layli buubaya aayahan bulshada ma badbaadin karo baarlamaankii qaran noogu soo baxow kala bayris iyo kala bayris kala bayris iyo baab tanaasulay bulshadani godkii kaga soo baxday in laisbeejiyo la bardoodamiyo ruuxba bartuu qabsado bir in loogu jiro haddii lagu ballamo nabad baahsan iyo barkhad lama heleen beeluhu midnimo kuma ay baryeen adna baarlamaan kumaad soo baxdeen baarlamaankii qaran noogu soo baxow haddaad buuq dagaal burmad iyo tolo ay ku bilaabataan beel iyo axsaab u bardoodantaan abaalkii bulshada sow hashii barqada bacaad lagu lisiiyo biyo uu colduray ugumaad bedelin baarlamaankii qaran loogu soo baxo uu bulshadii lahayd bal xukuumaddii iyo guurti buuxda iyo baarlamaanka iyagu ha isbiirsadaan waa baalashii lagu boodayee barha wada maraan riyadoodii been riyadoodii been saddexdii nin baal haddaa kala baxdaan midna uu bakhtiyo badhna roonka maro rajadii bulshadu soo may burburin baarlamaankii qaran loogu soo baxo belo maad samayn belo maad samayn dalla maad burburin maydun gelin bayuur anna been abuur nin bilaabay iyo barxuna ha iga filin waxaan kuu bakhriyoday ku melihii ka baydh xaqa baal maro baqa kuguma odhan wax see gabay badihii iiga soo burqaday beed waxaanu nahay laba baarqabo isku soo baxsaday barjankooda yaal bulsho waxaanu nahay kay aqoon bideen haddaba kay aqoon bideen bulsho waxaanu nahay kay aqoon bideen bohoshuu ku riido dirqi iyo tubaas kaga soo baxdo bulsho waxaanu nahay boqol jeer dunto soo baaba'do bayr yeelato waan baqanaya maxay beeni tani baarlamaankii qaran loogu soo baxow kaftan aan badnayn beer xaadhan oo aan bukaan lahayn aan bilaabanne baarlamaankan qaran bidhaantiisu tahay bishmihii iyo qalbigana xusbi loo banaday beerka iyo naftuna beelihii yihiin baahida shacbiga ma bogsiin karaa beriti iyo waxqabad waa baab u yaal haddaan hadalka baray aan baaciye beelaha markaa codka uga bugteen ballan iyo axdi baa ku ballaadhiseen haddaan booskan tago beel yahay inaan kugu baahi tiro xusbigina ku baadh xusbigina ku baadh inaan laga baxayn baabkaa xusbiga burmad inaanu nahay bartaa kuu fadhiyo boolatii ka wada isagana billaa kaga soo baxdeen labadiiba way soo dhaarteen ma garanaysa bulshadana dorhaad barqadii dhoweyd baara ayaa kitaab baalaha jarteen inaa baahi qaran wada buuxisaan bulshadana sinaan ku boqoolisaan xaqa beegsataan haye baarlamaan saddexdii nan baab ma isburinayaan buur marrta intaan wax kaleba loo tegin saddexdii nan baab ma isburinayaan dabbaxaaya iyo baasroolkii iyo adigaa biyii bac ku wada sitee baarlamaan ma garan midkaad ka bixin wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu aad iyo aad buu mahadsan yahay weli waxaynu ku guda jirnaa waa madasha abwaanka daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow haddana waxaan jecellahay abwaankii oo weli ag fadhiya barnaamijkiina aynu ku guda jirno waa abwaan axmed maxamed nuur dhako waxaana idiin soo tabinaya anigoo cabdiweli awdiiriye guuleed waa farsamadii yaasiin balbalaashe bal abwaanka waxaan jeclaysanay mid ka mid a sugaantiisa faraha badan oo u magac bixiyey magaceed jiryey maybaad ahayd goortii bixiyey sanadkii iyo ujeedadu bismillaahi raxmaani raxiim magaceed jiryey may bay ahayd waxaan ugu talagalay un xuska 18 May markaa kolley maalintaasunbay indhiib looga hadlaysaa maalintaa ayay xus ahaan ay u tahay wuxuu yidhi ummad yahay maqloo bishan may la yidhi inta maalin wacan maskab iyo xornimo magaca hesheen mawla kuugu daray aan idiin marshee maqalkiina fura may eedhi eedh marka hore jalleec
burcan maalintii iyadoo macangagii wuxuu muruq lahaa maymay hub helay nagu meersan yihiin mannaxaanadii mowdkow banbaxay mar aan la iska filin sida mowjadaha mitaxaabiyeen magaca jiriyey meey bay ahayd magaca jiriyey meey bay ahayd meesha saadku yaal kama maarane ma dheere iyo markan cadaad lay mulkiyeen magaca jiriyey meey bay ahayd hargeysadan markii mirta la isku helay mulatariicadkii maryihii iyo dirays magmagowjiyeen madaxdii fadhiday kolay morgan tahay madaxay bannaan midba meel ka kuday magaca jiriyey meey bay ahayd maalin 91 ee dhiinkan mudan inaydan mar kale mugdigii gelayn burca maalinta dhab u muujiseen magaca jiriyey meey bay ahayd inaa mowqifka ka midaysantiin inaa mowqifka ka midaysantiin dastuurkii markaa cod ku muujiseen magaca jiriyey meey bay ahayd intaasoo masalo midna been ahayn aan maraakatiin marka la hoos u dayo marmar baan idhaa bishana amalaha moorada sidee maylan la baxa marmar baan idhaa bishana amalaha moorada sidee maylan la baxa garoo maxamed oo may waxa ka mid ah maalma caanaha adduunyadan maliyeen muslim iyo kufaar maqrib laga maqlo maqshir laga ogyahay magaca jiriyey waa maalintii arladoo mugdiya dadku yahay madluun dhiig miirati iyo cadow maadharihi ku dhex meerayo maal haysta iyo ninkii magacle iyo murtikii tirshaba intuu soo marsaday maata iyo dumar mirmirkii ka halay intay mayracdaan halkii aad martayba maydkoodu yaal mirta dhexe guryaha maqsinada jabsho sheekh muumino midna aan samayn marwadu qabiye macaanay walaal iyo mudantu dhalay laga meersado isna madaxago iyagana markada qasab lagu marsado iyadoo meel kastaba xamar maamusho dhulku yahay mubaax oo mareennada iyo milatariga badan booliis milyuun maryamadow darwiish guul wada maraan midhqiyaynayaan oo miigagiiyo maraakiib dagaal madaaficda culus ay muush ka tahay tigni kana maliyaan magaca jiriyey waa maalintii rag mujaahidoo miigan oo mintidii miinooyinkii madax madax u galay waa maalintii nini maamulo geesi maadhar iyo marley iyo haween midaan ahay aqoon oo maanka iyo maskaxdiisu tahay sida lay mirtiro aan muruqayga iyo tusay mawjado mindiduu sitayna ka maroorsadaan kaga muday wadnaha magaca jiriyey waa maalintii dhaxal maara iyo madowgii bulshada maskaxdooda galay laga maydhay ee mudan iyo marwaba laga dhigay mabsuud magaca jiriyey waa maalintii magaceeda xamar madaxeeda xamar minta loo rogay magaca ilahay difka laga masaxay waa maalintii macaankay cuneen malabkay jaqeen maal waxay bulshada ka maroojiyeen aan murta ugu daran dacar mudsaydi jihaad maalintii uu ugu mudnaa jihaad maalintii uu ugu mudnaa aan murka siiyey calana meey bay ahayd calankeennan mudan midabada ku yaal mara khaliya oo meel laga luliyo macnaalay in ninkii moodayadow masaladu watiyo miisaanka culus aan muujiyo midhmidhigaho marka hore casaan waa midabka dhiig murugiyo dagaal iyo holac la maro ku muquuni cada warladana mulkiya marka xiga caddaan nabaday macaan xidigtaa madow maydaan fahmine midabadan isgalay marbay qurux u tahay macnaheeda kale muddo badan shantan muxubada u qabay macdan iga luntiyo dahab iga maqnaa shantan moodi jiray markaan soo hubsaday inay maar ahayd mugdi inaan ka dhigay ayay maragu tahay midka kalena waa midab doogaho milicsiga indhu ay muhanayaan marka qori la rido meel layska dhigo midowday bulshadu nolol muujiyaan madarkooda iyo midhahoo baxiya mashaqada nimcada isna laga metelay murti qaaliina ku malaasanto macbuud waa ilaah maxamedna rasuul mid u gaara tahay laa ilaha illa maxamed rasuulullah macbuud waa ilaah maxamedna rasuul mid u gaara tahay muslimnimo dhab iyo maamuus cadliya bulshadoo masa ah ayay maragu tahay ee dhiinkan mey waa maalintii aan muujiyey la qiray mas-uul madaxdii jirtay iyo maamul koonfureed murugana siyaad markay ugu badneyd meey bay ahayd markay wada hadleen mangistiya isagu macshar wuxuu ka yidhi muruq iyo awood i muquuniso ay ugu maraan miyay leeyihiin maya baa la yidhi mar haddaan ka raray halkay maxaa sutiil raggoodii marsaday maxay sheegayaan yay maagi karaa midigtiisa oo midhmidh loo galiyo magan buu fishaye maarihii indhaha lagu mudsadiyo wixii meey qabsaday meesha sooma dhigan kol maray kale aad liibiya mar qabay madaxdii carbeed maalmo hoos galgalay maryo xooristii yurub mood miciin midba wuxuu ka helay soo macajiliye muusanow bulshada beriya kula dhex meer kuman maytiyo malagood u galayana soo maqiiq oo miyay soo noqdeen soo lama mirtirin meeqaa sarkaal madax lagaga dilay imisaa nin mudan maalmahaad ku gigay raguu moodi jiray masaa'ib dadcuna maydkoodu yaal mucjisiya la yaab mahadhooyinka markan koonfur baday meey bay ahayd maantiyo dantii maantiyo dantii maqal koonfurey isu gee midhkaa kaama maaraniyo marmarsinyaha maalmahan wadaan waa aan mar kale ku mahoonbiye marmarsinyaha ciddaad marin lahayd runkaa moodileed way mootan yihin raggan maanta kacay ee miigan iyo madficii ogaa mari maysa tani waana maan barrey iyo maan bilaal mid aan suurtagelin macnaha wadan mayse maalin wacankaa muruxsadoo dhulkii waan mulkiye madax qaaliyoo nagu maamushiyo calan muujinaye muqdishoy walaal kaa maaranaya meeshaada joog ama nagu masayr
نقول لغة مخروق ماشان تجنب موضع كهاي مرارات لا قرح سيد مدفع وح مولى قريلا ما معنى عين مقدسه ولا كام عرني ماشي هذا شوك وانك معاش ليه مشتردنا يا بدل مالك وين ميدا دوسنا ميدا بيرنا معدن قرنا يا جيلي مي جايس كم الله يا مقدسه ولا لنتان كام مغنين الله ما هذا ليه مبسوط بانو نمشي هذا شوك محق بيرسي موسك يا عمبي موفق يا معصرة ميقار ربطان وان كم عرنا يا مقدسه ولا ماشي هذا شوك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته daawadayaal waa abwaankii oo wali aan ka sugeynay maaxda ku jirta maskaxdiisa waa aniga abdu wali ah duubistii farsamadii yasiin balbalashe abwaanka waxaan jecelahay bal gabaygan oo la magac baxay ictiraaf allah ku haya bal goortu u tiriyay xilligu u tiriyay bal inuu abwaanku noo sheego halkaan ay nooga sii wado bismillaahir rahmaanir rahiim gabaygan waxaan tiriyay adigu 79 sanadii xilligaas oo adigu dabayla xamari aad moodaysay inay soo furmeen ayaan isiri intay taalkaaga ku gufeey meeshana wixii yaalay bal dadka intaan xasuusnayn xasuusi marka ictiraaf allah ku haye ku haladeegtaada baa ilaa wuxuu yiri halabuurka maanso iyo tixiye heela iyo jiifto waa hadiyad uu eebahay qof ugu hiishaaye hanti iyo waxaan xoola jarin hiba aweeyaan higaad iyo iskuul lagu bartana horeba loo waa col wuu hurin ogyahay col wuu hurin ogyahay nabadna waa col wuu hurin ogyahay col wuu hurin ogyahay nabadna halabuurka maansiyo tixiye heela iyo jiifto waa hadiyad uu eebahay qof ugu hiishaaye hanti iyo waxaan xoola jarin hiba aweeyaan higaad iyo iskuul lagu bartana horeba loo waa col wuu hurin ogyahay nabadna waa lagu horseedaaye hayaay iyo marbu muusanow habar wac keenaaye hubka dhigisna wuu yahay dilkaa lagu hagoogtaa hiirtaan ya raagtay iyo marbu godob hujuumaaye hengef iyo wuxuu baajiyaa halis colaadeed marbu hiiftan iyo cayihi iyo hebel cambaareeye marna harad waxtaray baa ammaan loogu hidiya habaarkiisu waa kow ducana hore ka aamiine qof waliba halkuu doonayuu kaga hagaagaaye anna belo hargaha uma tumiyo hidiya laayaane himilada shacbiga meel san baan ugu hagaajaaye maantana halkay taagan tahay balanka asaawo calankan habeen iyo dharaar hadhimada u daayey calankan haraadkiiyo u maray hawkarkiiyo oonka calankan u haajiray axmaar hoosta uga ruubtay calankii haween iyo caruur milicdu noo haysay calankii haliyay waxaan lahaa iilka ugu hoyday badhnahanaqu inta uu go'ay hoombi soconayso badhnahanaqu inta uu go'ay hoombi soconayso dawladiga hub badan calankii aan uga hakoon waayey isaguna hargeysay lahaa ee hibasha ooyayay iyo xamar hannaankay waddaa waaba kala hab markii aa hesheen kuwii lahaa carahaha istanbul kuwii idin hoggaanbaray misena heeriya idin saaray habeen seexan waah iyo kuwii helayay kiiskiina harka galay kuwii seexin jiray hebel kastoo dhiiran ee laga habraday aan indhaha cidi ku haynaynin soydinkaa habkii ay rabeen hore u sii qaaday soydinkaa raggaa waan hireeya helinu soo jeexay soydinkaa wax lama huuriyo ee kala hadaaraya umushii markuu nabarku helay dhaarka hagaf siisay inaanan ina ragu kula hadlayn hoyna kula seexan habeenkay ladnaatana sidii hebed u sheekaysay ma habkeedii baan nahay iyadan hiban xanuunkiiye hitler iyo yuhuud tii u baday igaga hiir weyn hitler iyo yuhuud tii u baday igaga hiir weyn ee wax kastoo ihelaa kuwan ogaa uma hiloobayo wax kastoo ihelaa kuwan ogaa uma hiloobayo ciiddaydan hodanka mar kale layga hiri maayo haddaan kala horboobo iyo haddaan kala yarhaan fiiro anaa kala hambaysana qof kale hooyo odhan maayo iyagoo halkaa ii fadhiya oo haybad iyo muuq leh hablahayga iyo hooyadood hoo ku rari maayo lugta fidi haddee iyo kacaan hooyu gelin maayo war anugu aan isaystay ninka layi hanjabi maayo hubka see aa iskaga celin kartaan horarkan kuwa ooman waa hadafkan somalilan ah hirgelisaani danteennaynu haa wada nidhaa hagar la'aaneede iyo howlgalkeeda oo midnimo lagu habeeyaaye haghag iyo khilaafkeennu waa hawsha loo wadee ictiraaf allah kuu haye ku haladeegtaada afartaa haadii gabayga iyo calanka heestiidhe taariikh horaan soo mariya haatan iyo guuldhe hambalyada dalkayga hirgelay haldiyadiisiidhe intaa waan habeeyey haddaan hore u sii daayo dadweynahan habowga ah haddaan hadal yar weydiiyo haddii aan la hananayn dhulkii holaca loo jiray oo shalay kuwii haystay uun hool la odhanayo halgankii iyo dagaalkii maxaa loo hirgelinayay hantideennii iyo maal wixii naga huruunsoobay ardaydii iyagoo aan hubsidan helayay baabaagu horin horintii kaaruhu jaray uu hilib ka yeelayay hoobiyaha madfaca b m kiina hadhaynayay hooyadii jantaala la dhacay iyo hareeraftii suugga habaas dhaxana iyo hoyla'aan halistii aan gaadhnay wargeljirii maxaa loo halgay halaha maalayay
مسح حيرة وين تدب هراي هم يسكو سيني سي هدو أيو جيسان وح كلا وجه هجاجينين ما هب كده بنا هيا ده وحوجه هوسيني صدح سي إذن هدا أيان شعبك صهر نجا يا صدح إذن هدا أيه أيان شعبك صهر نجا يا وبت كيس نيم هولن شروح يستتقرهيز يقارهم جوري قاضي وهيل بير لا طري يقارهم جوبي وينا شجع هنا سوبي صدح ذا هباري واحد رن كوه هدو دليني هنتي كوفر فرع يا قبيل سوه ولا أبا هيلب كينا نمان كي برتاي صهر كعيانه شلي كون هرتجي أو ولا الهجر لا مودعي يجون هالبولها إتره هري بقون تيدا إما كنا إيه ها وأدي يهب عسلان تادي هتلر يا يهودي وبدأ يجاه هيرويني وح كستوا إيه لك وان وجا أمه هلو بيو عيد ديد الهضن كأمر كله اللي يجاه هيري مايو هدان كلا هر بابا يا هدان كلا ير هم فيرا أنا كلا هم بيسنا قف كله هو يوران مايو يجاه هالكاي فريو هيبدي يا مغلة هبلها يجا يهو يدود هو كره مايو لوك تفيدي هدي يكعان هو يجلين مايو ورا أنا وأنا سايست نكلا يهن شبي مايو هوب كسي عسكري علين كرتال هرر كم كو أمن وهدف كان سومالي لا نهير جلساني تنتين نينو هاو وضاني راه هقر لان ايدي ايه هول قل كيدو مدني ما لغو حبي اياي هاق هاق ايه خلاف كينو هاوش الله وده اعتراف الله كوها ايكو هلا ذاك تهلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان دونينا اينا كسو قبا قبا ينو قبا ايقا لما قعب بحي وحا ويه مجاهد ايو حلقو سمي ابوان احمد محمد نور دكو استغانا اينو شيك دونا هل كان اينو قوضي دونا بسم الله الرحمن الرحيم waxa weeye mujaahid waxa lagu talagalay maalinta shahaadada in aan ugu duceeyo mujaahidiintii dhimatay wixii nolol lagu xuso aan waxaan sameeyay 1977 xilligaas oo aad moodaysay aniga laftadii waxaan talaabay 78kii 79kii baan gabi ga sameeyay aan xisaab xir yar sameeyay 10 sanadood marka waa gabi hawlo badan ku jiraan inta badanna waxa lagu talagalay shahaadada lagu duceynaya waxa magaciisa la yiraahdo waxa weeye mujaahid wuxuu yiri murti layga daaweyn murti layga daaweyn maskaxna layga badna milkaana layga lahaa madashalanka hadlaayo dadkan meesha ka buuxa aniga oo mudnayn waxaan maanta dalkeena uga muuqday dhaxdiisa mikrofoonka u qaatan musano la wareegay maalmahaaynu xuseyniye macnihi halgankeedo isisiima saxaya ayaa meel ka arkaado murugan gami waayeesna me magacaabi oo meesha la saxay mabda'ayga u weynina xuskan maanta la jooga milgihiisa qiimanaan mujiye weey maalin weeye shahaado midab loo calankeenan madashana fadhidaan iyo macaanay nabada markii loo xarbiyaayay maatadii lagu laayay mudan oo odayaasha maskaxdii ardaydo amigana oo jabhadkii macnuhu waa xusideedo maalin weeye shahaado maalinta lixla asnay burcadu reyna meedku sida ma dhaystulay meedan garanay macnuhu waa xusideedo maalin weeye shahaado lixlahan magacaabay mowjadii ka horeysay maliyumaad ka dambeeyay isku soo wada miiro mowqifkii halgankeena wuxuu mowd ku haleelay wixii aad madi weeyday macnuhu waa xusideedo maalin weeye shahaado siidkii ay ku madheen baan midhihiisii cunaayo in la soo magac qaadiyo xusba way mudan yiine in ilaah ka mamnuuca marinkeeda cadaabta oo la maquurshe firdowsina mara faatixadeeda maray oo hadiyeynay midharkii ka dambeeyay inta maanta ka nool ab mujaahid xalaala mugdi bay ku jiraana in ilaah u miciinana mara faatixadeeda midse way iga su'aalay miyaydaan oranaynin yaa mujaahid xalaala hoo miciin loo dalbayaa inuu mara ducadeedan ilaa markii inta wan la galay wada mujaahid bay noqotay ka xalaasha aan mujaahid xalaala marinkiisa ku siiyo aan mujaahid xalaala marinkiisa ku siiyo waxa weeye mujaahid waxa weeye mujaahid maatadii ololaysay muusanowga dadkiisa isagoon mabda hoose waxba meel uga oolin hadhow aad xil heshid ama aad hadhow ayn ka noqotid isagoon salaay isagoon mabda hoose waxba meel uga oolin waa ninkii maaraha qaatay ee murugta shicibkiisa inuu mowt ka xigaayo maray dhaar culus weeye waxa weeye mujaahid magaalooyin siraadan macdaarkii iyo daaskii iyo macaashku guranayay maqribkii ka dhaqaaqay mici weyna libaax iyo mannaxaanka dhurwaaga intu meel la huluushay martiyay ee wax la quutay waxa weeye mujaahid kuwii buurta madow sida meelka istaagay iyagoon madfac haysan laga maagayay weeye waxa weeye mujaahid meydii ay dhaawac meel lagu tuuriyo mid nool daa hadalkiisa oo cadowgaa ku madiixi kuwii meydu xambaartay meesha shiikh iyo qaaxo u maleegtay xanjeerka waxa weeye mujaahid halgankaynu marayna markuu dhaawac ku gaadho inuu maalin isdhowraa murta kay lahayd macdantay kaga taalaan dheecaankii laga maydhin mar labaad gali weeye waxa weeye mujaahid gaajo kii mudanayay malag maaye haraad milqinka dhuuban ahaa mid cidu aanay karayn marka ay naftu haysana cidna aan martiyeyne maansadii cagalay iyo diinka meelahan joogay masaska kii qalinayay waxa weeye mujaahid miyiga niman jooga iyagoon maal badan haysan oo maatidoodii basayso hadba neefka mucaada moodar loogu ridayay waxa weeye mujaahid dhakhtarkiina mudayay waxa weeye mujaahid mirirkii dibadda ee maalka soo bixinayay waxa weeye mujaahid
maydii aynu ogeyn mawjadii faqashdi sida dadka la mooso iyagoon kamil dhaawin ku wiimaxayay weeye waxa weeye mujaahid markii uu naxoreeyay meeshii uu barrahayay macnihii ka abuurmay markii uu garan waayay waa markay wareega labadii habar horta gashay meeshii uu barrahayay macnihii ka abuurmay markii uu garan waayay inta maanta habsawday inta maanku isdhaafay murgay ee isdhaxyaay xilla aan u masayrin mushtaraan u dhaqaaqin meelaha iska taagan dadku moodo maraanka laga madsaday weeye kuwa weeye mujaahido mugdi bay ku jiraan in ilaahu muciinana mara fatahadeeda midalkan dadafeeyayna maqlo oo ilaaga midalkan dadafeeyayna maqlo oo ilaaga wuxuu yiri markii la ismudmudayay mowdka loo tartamayay la mowd baa loo tartamayay markii la ismudmudayay mowdka loo tartamayay niman aaga ka muuqana adisuun ku maqnaa meesha la isku dilayayna ka maleegan ogaa maantana loo fadhiyay nin madaxiis iyo fanka markuu suuqa marayayna meeshan aanu xoreynay kuma xafsan yaqaana kaasi maaha mujaahid kaasi maaha mujaahid markuu haystay afweynaba mid aan daacad ahayn oo intuu maal ka damsiiyey mabdi'iisu ahaa maalmahawdka ku dhuumo iyo maadharkii ku tallaabay midna maaha mujaahid labaduba cidu may halgaman iyagaaba la badbaadiyo lafooda la baxsanayay iyo maadharkii ku tallaabay midna maaha mujaahid wuxuu yidhi maalintii xil la saaro ismaqiiqaha waalan maalintii xil la saaro ismaqiiqaha waalana meela aan ka xishoonin kuwii maanta xoreeyey mar labaad qixinaya madafici ku horaaya meeshuu doona ha joogee kaasina waabuu ismaydhay hadduu ahaana waabuu ismaydhoo miciinkii cuna weeye isna maaha mujaahid ninkan maanta xilkiisu uga muuqanin laantan meerta weeye adduunoo markiisu heli lahaye muqdisho un ka hilaacay mabda'aa ka xumaado kaasina maaha mujaahid kuwa meelahan jooga joornaalkay ka murmaan iyo musanow la wareega dadku ay mabda'ood iyo moraalkooda khaldaan oo murug ay ku ridaan mashruucooduba dhaafin dadku moraal dhis buu bahay moraal jibin uma baahna dadku ay mabda'ood iyo moraalkooda khaldaan oo murug ay ku ridaan mashruucooduba dhaafin kuwaasay la macyinoo kursi weeye masayro iyana maaha mujaahid murtidaaba lafteedu marmar doonta dhanxiirkee haddaan maansha allah midhihii ku bilaabay wegerna aan mar idhaho bal maantoo dhan waxay sartay haddaan sheegaya waxyaabihii ka khaldamayna slmta lafteeda aneega buu leeyay murtidaaba lafteedu marmar doonta dhanxiirkee haddaan maansha allah midhihii ku bilaabay wegerna aan midhaho mar idhaho runtu waa mur qadhaal oo dadka way mudmudaayo cidna mawd uma keento anna maanta afkaygu mubaax weeye cabdow mililkii la dadaayana maandha waan saraya emiriya meeye ibraahim xasan may maqlayaa ima muuqdo rashiidoo wadaadiidnay moogo inay yunisna mooyi emiyaan muuse dembaabay haddaan maanta idhaaho macangagiina dilaaye markaa ku kacdeen inaad iiga miciinto iigumaydul maqnayne mindiyaa sidateeno dhiiggaygii uu miranayay idinka u mahanayay hadduu maata gumaaday madaafiic ku garaacay ee makaara marsiiyey markii aad qabsateen maydinkaa malab siiyey miyadaan la masoobin maydinkaa malab siiyey miyaydaan la masoobin saleebaan midhahaygan haddaad ceeb u malayso adigoo madal joogiyo macshar laysku arkayo maradu kaa yara ciirtay ka miliiliic jalleeca maxamed oo kugu dhaafa iyo ninkay meele xanuuntee marta qaaday yidhaa iyo ma aa miciin midhkaana waa fahanteen beentu waa iga mamnuuca anaa soo maray waayo dirayskeennan madow mujaahidkii gashadaa meel kastuu cagta saaro madaxweyne sidiisa loo diyaarsho macsuumadow tuurow loo marti qaado saddex inan oo jabaadi hadday magaala yimaadaan magaaladaa dhan iyagay u shaqaynaysa inamada gogosha qaarmay garata madaxweyne sidiisa loo diyaarsho macsuumadow tuurow loo marti qaado maygaagow indhaweydna maygaagow indhaweydna esba ruuxa maqlaa madaxu isqabtaa sidee aad masu sheegtay buu meeshaba kaaga kacaaye maxaa keenay darewal waaba maalmadhexdooda masaalkaa kala dheer silaayo maskaxdaad iyo balmaankaaga ka baadho macneeya oo isu sheega wuxuu yihi tolwaayow rag ismiidhay tolwaayow rag ismiidhay meheraday ku shirkeen maan dad baa lagu sheegay madacyeela fafkooda haddii ay ku murmaan ninka meelula jeestay ee maqalkii cid u dhiibtay ee mulkilihii dadafeeyey mulkilihii dadafeeyey haddaan ma wuxuu yihi ninka meelula jeestay maqalkii cid u dhiibtay mulkilihii dadafeeyey haddaan maandha la toogan milicdun buu baxaa macnaha tahay weeye isna ha u murugoonin nin kasta inta xil loo dhibay baa la yidhi qayriyada toga waxaa tidhahaa islam cidima sheegan karto maalintii xilkii laga qaaday wuxuu yihi dib habaynta islan baa maxaad habaynada masaxee macnaha tahay weeye isna ha u murugoonin masaxankaa sharafteenna wuxuu yidhi agoon meel lama geeyo agoon meel lama geeyo naafo looma miciino jabhaddii waa iska madluun madaxdaan sugaynaynayba mee iyo mooyi midba waa mid ha eegto marka uu yeelo jeestana kii kale madaxiis iyo meersanaayo buqnaayo sida mawdaba taagan masaxankaa sharafteenna iyo milgahaynu lahayn iyo magacaygan la waayay ee dayday laygu masaalay estu may u sinayne intaa aan magacaabiyo inaan miimka ka waayay iyo madaxdu ma wax ka saaray haddaynu maanta habaarana kama maarmi karayno ducana waana mutaysan markaasuu kula quusto oo in ilaah mabda'ood iyo mowqifkooda hagaajay muuqdaan ay wax noqdaan mara fatixadeeda wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
een daawadayaal kaas waxa ahaa een gabaygii la baxay een waxa weeye mujaahid ee gabagabadaha ee weeno marinay Abwaan Ahmed Maxamed Nuur Dhako Abwaan Ahmed Maxamed Nuur Dhako suugaantiis halkan kuma soo koobi karno waxaan u leenahay Abwaanka een Abwaan iyo salaamaysa inta aan barnaamijka bixin bismillaahir rahmaanir rahiim dadku way ba kala luma wax la wada salaami karaa yaba baahe taa waxaan salaamayaa umada reer Soomaaliland waxaan salaamayaa umada Islaamka waxaan salaamayaa umada reer Hargeysa ka mid waxaan salaamayaa umada Burcay aan la joogo waxaan salaamayaa Marfaska iyaga Gabya iyo Golaha Fuul iyo Abwaanada neela jooga oo u kamid yahay Abwaan Cabdullaahi Yuusuf Nileela geedi ku magac dheer Abwaan Boobe Abwaan Idris waxa kamid ah Abwaan Muxtar waxa iyo gudoomiyaha waxa soo Abwaan isku iyo majliskan Gabay aan majliskan Gabay iyo Golaha Fuul salaamaya umada inta kale aana waxaan salaamaya wixii magacayga iyo muuqayga yaqaana dhamaantood waan salaamaya waxaan leeyahay salaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatu daawadayaal waxaad naga daawanaysaan hadii Ilaahay raali ka noqdo waa baraha bulshada ku kulanto tabiyamedia.com een waxaad naga daawan doontaan haqabtiramedia.com een waxaad kala naga daawan doontaan hadii Ilaahay raali ka noqdo YouTube-ka Yasiin Balbalaashe waa anigu ah Cabdiweli Awdiiriye Guuleed een farsamada isku dubridki Yasiin Balbalaashe tan iyo intaan ku kulan doono barnaamijkan mid la mid ah waxaan idinkaga tageynaa isma dhaafno wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh